ku-xigeenka wasaaradda beeraha Soomaaliland iyo xubno ka mid ah iskuduwayaasha iyo waagaasima waaxeedyada wasaaradda beeraha Soomaaliland oo maalmahan ugu dambeysaba kormeer ku maraya gobollada dalka ayaa soo gaaray xarunta gobolka Gabiilay ee magaaladani Gabiilay, waxayna kulan ballaaran la yeesheen waftigan uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Aadan Ibraahin Ashqar iyo weliba iskuduwaanlaanta beeraha ee gobolka Gabiilay barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiilay Cali Cabdillaahi Cali Case. Kulankaasi oo lagaga arinsanayay sidii loo dardadgelin lahaa ka hortagida abaaraha xaaladda haatan dalka ka jirta, waxaana ugu horeynba ka warbixiyay iskuduwaha wasaaradda beeraha Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiilay Cali Cabdillaahi Cali Case oo ku dheeraday xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiilay iyo sidii qorshihii wasaaradda beeruhu ay kaga hortagi lahayd. وكل باي فربنا يكون طاب اوكسر ساعه شغاله يا حافظه حقوق قال ان وزاره ان نقطه يدو قلت ما عيد غبر ولبا يا دغمه ولبر حتى واحد ويان عيد وجوجته شغاله وجوجه ان هذا واحد ويان رنتي واحد بدن واحد ويان حقوق قال ان نقطه وزاره بير وحو قابسته قرنكا واحد ويان قودينته اي وخي صوبخه اي وخي واحد ويان تعب بيرها كتحمق رنتي ان wasaaradda beeruhu marka waxa weeyaan mishankayaga hadda number 1 waxa ka amarka wasaaradu inay sameeyso strategy cusub maadaama dalku uu galay 3 sano oo abaar oo isdaba jooga oo dadka aanay waxba u soo bixin wax calaf haday tahay waxay cunaan haday tahay iyo waxa weeyaan wax kale inay iska bedel ilaahay baa mahadle marwaad waxaan u mahadnaqaynaa waftiga uu programanayo sii ku xigeenku noogu yimid safarka ay ku marayeen gobollada galbeedka iyagoo u kulgelaya xaaladda beeraha iyo xaaladaha abaaraha asaat wasiir sidaa la sheegay anagu aadi ku mahadnaqna safarkaad noogu timaadeen ee gobolka Gabiilay waxa weeyaan runtii gobolka ugu ballaaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland xagga beeraha. Waxaan odhan karaa wasaaradda beeraha markaad maqasho waxa maskaxdaada kusoo dhacayaa ma qof kasto Soomaaliland ah maskaxdiisa kusoo dhacaya gobolka Gabiilay. 74 kun oo beerood qiyaastii ayuu ku sheegay muxuu ahaa siduuha beerood inta beer roobaadka ah. Beer biyoodkuna yar waa 9 kun oo beerood baa inta registerka ah. Oo kale halkaasi waxaa la kooban ka jeediyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Aadan Ibraahin Ashqar oo tilmaamay ujeedada safarkiisani. Waan ku faraxsanahay inaanu Gabiilay joogno. Abaaraha oo Soomaaliya ka horreeya Gabiilay sidaad u sheegteen waxa weeye bread basket ka maqan masa wadanka weeye shalay baan u sheegay reer booleme laatiin 1972 ayaa laga aasaasay beeraha xuquudista beeraha laga aasaasay booleme. Waa maqaalada qoran la yiraahdo Kitty Master oo Ingiriiska ahaa ayaa maqaaladiisa ka akhriyay. Wuxuu yidhi waxaan booleme station waxaan abuurnay 1972 waanu beeraha ka bilownay waanu kaanib karnaa sabaashi maxay ahayd lagu odi jiray taa waxaan uga jeeday ambadi taa waxaan uga saxweyey booleme iyo Gabiilay taqriiban waa dad isu dhow isku beerada haddii aad bal xagga juraafiga taariikh ahaan markaa waxaan halkaa kasoo qaadaya Gabiilay ku dhaskeeda waqtigii beeraha laga bilaabay uu isku meelaha ahaa Nimcaan Dheeg Ibraahin TV-ga qaranka Gabiilay.